السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سحب ذا قال كسر وهذا مركز العلم التاني يوتيوب قناة كذا كحصل بس سبسكرايب له دي أنا لشوف تاني لسي جوج أو فيديو كان لايك ده شير نده سوكر لكم أنتم كنوا عارفتينا سحب ذا قال جا إن واحد كله يقتل سو حرير كرتين إنستغرام كا سوكر واحد سو بقان كرتين ويبسيت كيكا أو أه علم دوت تك سحب ذا قال جا أدي أدي توم هسنتين ده وشدينا فيديو كان لايك ده قناة كنا سبسكرايب تا لا كسيه سوكر فيديو كان مانتس حبيت قال لك وحى أوي هاي أما أنك وحى يا وحى ويان فيديو اللي تركه متك وفي عن قاعد كش بين كرتيد موبايل كذا أنت رود هدي أوي هاي هي هدي أوي هاي آيفون أنت بس سدوا كله أبليكيشن كان وحى ليرة هذا في أن فيديو اللي تا سدوا كله أبليكيشن كان فيديو أشياء قاعد واحد كل اللي تكرن كرتا أن فيديو أشياء قاعد استعمله يصير تيك توك تا إنستغرام كا يوتيوب كا سايس والبا أو فيديو أو ليه هاي هدي أوي هاي نوعا أنت بس waa isticmaali kartaa oo video editor professional ah weeyaan sidoo kale ma wato wax wata mag ah sidoo kale application kan oo yahay professional waxaad ku ogaan kartaa waxa loo isticmaali karaa android iphone macbook haddana waxa macnaha process kiisa socdo in loo isticmaalo windows ka soo waa professional application kan ma ahan inaan xayisiinayo laakiin waa wax aan ka faa'iiday weeyaan oo aan doonayo in aan adinka idin la wadaago si aan ugu bilaawno application ka waxaad ka soo degsan kartaa Play Store-ka hadii aad wadaagtid Android, hadii aad wadaagtid iPhone, App Store ayaad ka soo degsan kartaa. Maas la socono, soo qaado mobile-kaada. Waxaan tagayaa App Store-ka si aan u soo degsado an application-ka. Marka magaciisa ayaan waxaan ku qoraya qaybta search-ka VN Video Editor ayaa la yiraahdaa. Application-ka midkan weeyaan waa kana marka ani way ugu jira marka kaliya waxaan u baahanahay in aan furo marka hadii uu ku jirin waa inaan soo degsataa marka hadda waa furay marka sidaan kugu soo baxo meesha u hooseysa meesha plasta ayaa taabanaysa si aad u bilowdid ka bacdina waxaad dhahaysaa new project meesha ma qasay ku sawiran yahay halkan markaan tago halkan waxa waa meeshii oo fiidiyash ay ku jireen marka fiidiyoga doontid ayaad soo qaadanaysa fiidiyo edit karan lahayd halkan waxa weeyaan all fiidiyasha iyo pictures ka iyo waxa ku jira waaye en halkan waa fiidiyasha kaliya halkana waa sawiranta en marka all ayaan iska tagaya ama fiidiyo ayaan tagaya en fiidiyogi aan rabi ayaan soo qaadanaya kan oo kale ayaan qaadanaya dan kabaadina aan fiidiyoga waxaan marka wuxuu u baahan yahay inaan edit kareeyo ayuu u baahan yahay marka waxa aad iska fiirinaysi markaba waxa wayan frame ka fiidiyoga meeshan kore ay ku qorantay original ayaa taabanaysa kabaadina fiidiyoga original ahaan waxa wayan waa youtube video wayan oo fiidiyo ayaa lagu kara 1080 ayaa la dhahaa tan oo kale dad taabatid waxay noqonay wa Instagram video oo tala gasho kala noqona waa qaybta soo raacdaan noqotay halkaas shada taawti TikTok weeyaan video dheer ayuu noqday marka waxaan ku laabanayaa qaybtan original qaybtii hore ayaan saga laabanayaa marka hal sidan ayaan u dhid kareysanay videoga hadii aan sidan dhaqdo ka soo saarnaaya calaamada cadaanta meesha ay taagan tahay ayaa mar walba ayaa shaqaynaysa calaamada cadaanka meesha ay taagan tahay ayuu videogu marayaa calaamada cadaanka gudbiyo akasa marka waxaan doonaynaa inaan fiidiyoga jarjarno kala cala qaybtan horo kale uma baahnin waxaan sameynaynaa laba option ayaan haysanaa inaan calaamada cadaanka inta kortaajino calaamada cadaanka kortaajino ka badan aan taabano maqaskan ayaan ku dhufanaynaa markaas waa kala jar marka fiidiyo qaybtaas haga xigta way jaban naga jarmatay marka waa delete kara oo delete ayaan dhahayaa delete-na midan ayaa dooran karta oo yellow ugu dhex jirta ama delete-dan hoose intaas waa qaybta sare si loo tiray haddana waxaad samayn kartaa inaad inta taabatid fiidiyoga inta saan u highlight gareysid aad meeshaas flaarta sirta qabatid ka bacdina aad gadaal u cuntid fiidiyoga saas u jirtid meeshaar ta yageyn kartaa sidoo kale haddii aad rabtid waxaad samayn kartaa lix bartanka aad rabtid qayb aan ka bixisid maqaska ayaad ku jaraysaa marka ku jirtid intaan dhexaada rabinba intaas aan kamerada sahayo ayaad rabinba ka bacdina haddana halkan kale ayaad si gudbinaysaa bacna meeshan ayaad maqsa ku jaraysaa meesha aad tiraysid waa inay calaamada cadaanta taagan tahay dhag
انت سوان شري قيبت عند هاي وانسكت طورة يا مركز دليدة أنا من دليدة ميدا دون طاية دوران كرتا and وقاس فيديو انت لو سيد لو شر انت سوا كبرني كبعدي قيبت وانا سكت طورتناش قدام بيز فيديو مذوق وكيا هاي وحيسين تس سكبيه وقاس فيديو مركز سويان and هداد انت سوا حقدر كرتا فيديو كله أو example reaction وكلا بتنا بيحسيت and فيديو كلا وعو صدر يسمعشان كلا قبل انت بلاست كويت هي كل فنيسة كبعدين ان بطيار ده يسيا فيديو ياش هذا يوكو تسيا فيديو ايه اسكا سوق هذا نيسا كلا فيديو كلا مكا سوق هذا حقا سيادي كرتا فيديو بس وكلا دير توا يرين كرتا انت ماشي سقابتت ووينين كرتا وحاقبنا ماشان دير تد ان واد وريجين كرتا وصدان ايه ده كرتا سوكر waxa ku dari kartaa qoraal ayaa ku dari kartaa fiidiyo qoraal ayaa ku dari kartaa waxa taaban kartaa tiidan blast coastal ayaa taabanaysa kibaadina labadan mid ayaa dooran kartaa mid aan daa dooratid waxay ku tusaysa in qoraaladan ay ku tusaysa example qoraalkaas oo kale qoraalkaas ay ku tusaysa qoraalka doonta ayaa ku qori kartaa waxa ka bedeli kartaa kalarka ayaa ka bedeli kartaa kaas waa kaas sidoo kale waa iska dileen kartaa hadaa doontid waxa ku dari kartaa midan kale ayadana و background ايو داتا اكاسا كبعدنا ايضنا ماشا دونتا يقين كرتا و تساوي شقين نيسا كبعد احداد دونتيت قابك يكسو قليسو وقال ادارت وايرين كرتا حقا وكتشار كرتا حقا وكتشار كرتا قابك يكسو قليسو وحاك بدلي كرتا انت تابت موشين دهدت ايو حا دورانتا كرتا فيرين انت كبعد انو عصي يكسو قليسا اكاسا sidoo kale qaabka ay ku baxaysana waa dooran kartaa waa bedeli kartaa waxa dhigi kartaa fading out ama out animation ayaa dhigi kartaa oo kasmarka baxayso sidaas ayay dhahaysaa marka intaas waan filayaa inaad si la fahmay kibaacdi haddii aad intina ku dirtid muusiga daaradina ku dirtid waxa taabanaysa qaybta muusiga oo blasta kibaacdina codkaaga daarad waa doobi kartaa midan xagan halkan daartid tweet internetka ayaad ka soo raaci kartaa cod ama waxa saari kartaa waxaad u haba kale saari kartaa hadii aad rabtid waxaad soo qaadi kartaa muusig adiga kuugu jiray mobilkaada kibaadina muusigyadaada ayaad mid soo dooran kartaa oo ka sawa saari hadii aad tid muusigan background ayaad ka dhigi kartaa codkiisa waa gaaban kartaa meeshan oo codka ku suuranta calaamadiisa ayaad qabanaysaa waa yaraynaysaa fiidiyowga marka codka oo gadaalno ka hadlo taa xamal ayaad ka dhigaysaa intaas diyaar weeyo waan isla fahmay aan kabaadi markii uu fiil san ku yaa dhameystirtid hadartid fiidiga waxa ku dar kartaa filter ayaa ku dar kartaa oo meeshan filter qoran daya taabanaysa kabaadina filterada ayaa ku soo baxayaan oo kalarka ayaa ku bedeli kartaa marka fiidiga editkiisa ku sameysid oo aad dhameysid ardina save gareysid waxa sameynaysa xagga kore ee ku qoran tahay filterta oo save gareynta amal ah ayaa ku dhufanaysa kabaadina waxa aad ayaa inuu is safe gareeyo oo sidaan ayuu noqonaya halkan waa inaad midan xaggan wada geysaa taas aan wada waanay dhinacaas wada jirta tan dhexdhexaadkeeda kuwan kale sidaan ku ahaadaan sidaas markaas ayuu fiidiyo kugu safe gareysan mooyaa export ayaan hadda dhahayaa hadda fiidiyogu wuu safe gareysmayaa sidoo kale qaybo kale ayaa jiraan sida filter in lagu daro iyo kale ayaa jiraan qaybo badan ayaa jiraan oo video editing aadarta intan aan intusay laba jibeerkeed camal ayaa ku sii jiraan marka fiidiyowga xiga ayaan fiidiyow ka soo sameyn doonaa hadii ilaahay noo ogolaado aad iyo aad u mahadsantiin saaxiibada qaaliga wixii aad fahmi weysaana waxaad iga soo weydiin kartaa qaybta commentina oo aad iga soo weydiin kartaa sidoo kalena Instagramka iyo Snapkana waad igala soo xiriir kartaa aad iyo aad u mahadsantiin saaxiibada qaaliga intan ku kulmi doono fiidiyowgan fiidiyowga xiga waxaan idin leeyahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.